sogaalilabaatankii bishii labaad sannadii labadakunio tobankii gabar indiya u dhalatay oo dhallinyaro ahayd ayaa iyada oo ka soo degaysa qaybta sare ee gurigooda waxay mar quraandaha saartay bahal caan ka ahaa dalka indiya mar kastana dadku suntiisa ay u dhiman jireen bahalkana ay aragtay waxa uu ahaa mid ka mid a afarta mas ee ugu khatarta badan waddanka indiya islamarki ay aragtaba kaylo ayay bilowday iyo inay ninkeeda u wacdo oo xilligaa qolkeeda jiifka ku jiray si uu u caawiyo maskanna uu guriga uga saaro waxaa u imaaday saygeeda oo lagu magacaabayo soraaj waxuu awooday in maska bannaanka uu u soo saaro gabadhan oo lagu magacaabo otra markii ay xaaladdan ka badbaadday waxay familideeda iyo asxaabteedaba uga sheekaysay dhibtii ay la kulantay iyo qaabkii ninkeeda uuu difaacay oo uu u badbaadiyey qatartan ay gashay ma ahayn mid iska normal ah waayo nooca maskan ay aragtay kumannaan indiyaanah ayaa maalin kasta u dhinta kadib markii arrinka ay ka soo wareegatay muddo laba isbuucah

weliba si gaara iyada uu taargad uga dhigtay waa maxay waxaanauu ku arkay yutdra ninkeedii ayaa kasoo kacay wuxuuna islamarkiiba u wacay ambalans oo isbitaal ayaa loola cararay maskan oo lagu magacaabayey rassel faiber waxaa mustaxiil ah in qofka uu qaniino uu u noolaado si normal ah xitaa haddii uu noolaadana waxaa ku dhacaya cudurro fara badan oo qofka inuu socdo u diidaya ama hadalka ka xiraya si guud suuragal ma ahan in qofka uu badbaado isagoo nabad qaba laakiinhibaatadu inta aan hadda kuusoo sheegay waa ay ka weyntahay waana mid kamida qisooyinkii ugu yaabka badnaa adiiaayanahatgu yaaba badnd aaoo egay maanodhbatagwaranhad aau dhaho maobaatgsawna owaa dilaa sa ah yan sidii dadka dilayga ahaa ay biniaadamku u dilayeen oo kale ayaa loo adeegsanay wadla yaaban tahay somaahan waba ga deggdhqqagudaln saaxib ayaal runtii maalmahan dambe kanaalku si fiican ayuu u socdaa weliba xagga sabskraibarsta iyo laygta waa markii ugu horaysay ee aan arko in muuqaal kanaalkan aan soo geliyo wax ka yar toban saacadood uu ku gaaro kl waxaa rajaynaaa in dadaalka aad halkan ka sii wadi doontaan ballankeennu waa in boqo kun oo sabskraibars aanudabaaldegno sannada cusub ay markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta ugu horayn igula salliya xabiibkeenna muxamed salaucalahiwaa koraantiiba sidaan idiin sheegay waxaay ka dhacday dalka hindiya waana mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa laakiin inta aanan sharraxin reerkan yuthre iyo suwjkeeda suraaj cidda ay yihiin bal marka hore aan isla ogaano macluumaad yar oo qisada muhiim u ah marka la jooga dalka indiya waxaa jira afar mas kuwaa oo dad badan maanta ay gudugu jiraan sannadkiiba kumanaan qof ayay dhimashadooda sabab u noqdaan waxaana la kale yidhaahdaa indianora ow alibr iyo rasal faiber dabcan afartanmas waa katar aan inaba caadi ahayn gabadhan ay qisadu ku saabsan tahay aan idiin sheegay yadra maska qaniinay waxa uu ahaa rasal faiber maskan marka koowaad ee uu qof ka qaniino waxa uu soo daynayaa xadib badan oo sun ah taa oo si degdega dhiigga u raacaysa aqiiqada yar kadibna waxaa bilaabanaysa in suntu ay dhiigga qofka ku saaqdo oo ay dhibaato u geysato isla markaana waxay sababi wa kartaa in wadnuhu uu istaago sidoo kale waxay burbur xooggan u gaysataa uur ku jirta haddii aan qofka laga gaarin oo waxaa suuragal ah in saacad gudaheeda u dhinto sababta dalka indiya inta badan sunta masaskan loogu dhinto waxay tahay in daawadooda aan la iibsan karin oo saa'id ay qaali u tahay dadka inta badan ay qaniinaan ee u dhinta waxaa u badan dadka masaakiinta ah oo aan awood u lahayn inay yiibsadaan daawadaa sunta looga soo saarayo sababtaa ayaa keenaysa dhimashada xadka dhaafsan xitaa qofkii laga badbaadiyo waxaa adag in nonol caadiya oo dabiici ah uu ku noolaado waxaa qasab ah in uun dhibaato ay u geysato aan idinkugu dara masaskan sida caadiga ah qofka ma weeraraan ilaa qofku isaguuudhibaato geysta mooyaane ama masku uu dareemo in qatar uu qofkan ku samaynayo suntan -sa -y -a -y -a ay dadka ku dilayaanna hal mar ayay jirkooda ku soo xaadirtaa waan marka ay cabsi dareemaan sidaa darteed waxaad halkaa ka arkaysaa in si maalayacni ah aysan qof ku qaninaynin ilaa qatar ay dareemaan mooyaane haddaba aan idinkaga warramo qisada yuthra iyo ninkeeda suraaj dabcan qisadani waxaay e ka soo bilaabatay magaalada kerala ee waqooyiga indiya magaaladan iyo magaalooyin badan oo indiya ka mid ah aroosku waa shay muhiim ah oo lama taabtaan ah aroosyada ugu badanna waa mid ku dhaca doonasho yacnii in labada qof laisu doono iyagoo aan isgaranaynin ama isgaranaya intaa kadibna uu sidaa guurkooda ku dhaco waxaana arrintan loo yaqaanaa aroos hiddo iyo dhaqan ah waxaa jira haween ka shaqeeya arimahan oo wiilka guurka doonaya ama gabadhu aytegayso kadibnau keenayo qof kaleoiagaguuraadd ahigo haeeu haqeey calafdoosidaa ayuu sameeyey atoorahan maanta kisadeenna a ku saabsan tahay ee oraj wuuuu tegay haweeny wuxuuu geeyey huruudaha uu ka rabo gabadha uu guursanayo iyo sawirkiisa iyaduna waxay bilaabaysaa inay u raadiso qofu alanta ita kadibawaaay addii abada faaisamaasida ayaaguurkudhacaya سراج كومار وحا هو ها ساقالي لباتن سنة جرب دبعا ننكن بانقا يو كشاقين اي او لعق اد يروكا قادن اي وحا يها دات سايد فقيرين يي شغا يدونا اد او ير او دقلقا كاسو غلا يو كهو يدينا اي هاي تقول جوكت وحا اد أبلار. لكن نقاله وحو كثرنا هو شغا دا يرى ابو ها يو ويل كودا او بانقا كشاقين اي انكستو لعقتا او غادن اي سراج وحو يي inaysan jirin gabar guur ka ogolaanaysa nin ilaa heerkaa faqiir ah hadana familigu ay ku tiirsan yihiin ilaamaalin maalmaha kamid a ay soo wacday naagtii uu adeegsaday ee uu sawirkiisa siiyey sidoo kale uu dhiibay shuruudaha uukadoonaygabadhauu guursanayo wadhadawaaanu helaynaagtii aad raadinaysay oo aad ku riyoonaysay eesoo dhowo gabadha a ka hadlayso waxay ahayd yuthra oo aaraasane jir ahayd kana soo jeeday famil aad qani u ahayd addama ahan qani fudud ee saa'id ay qani u ahayd sidoo kale familka gabadhan qani oo keliya ma ahayn ee waxay ahaayeen dad sharaf ku dhexla bulshada oo aad loo jecel yahay acan suraaj waa uu yaabay waxau dhahay gabar familigan ka dhalatay sidee bay igu aqbashay anigo faqiir ah haweenaydii waxay tihi waa ay ku ogolaatay laakiin waxaa lagaa rabaa in duruuf haysata gabadhan aad ku aqbasho familiga yutra ninkan naxariis iyo inay dad wanaagsan yihiin uma aysan jeclaanin oo kuma ogolaanin gabadhooda ayaa xanuunsanayd xanuun kalena maahan ee waxaay ahayd dadka soomaalidu ay dhahdo waalida dhaqanta yacni mashaakil ayay ka qabtay dhanka maskaxda kaa oo u ogolaan waayey inay si caadiya u noolaato xitaa waxbarashadeedii waa ay wadiweysay oo waxba ma baran karin waayo maskaxda ayaa xoogaa wax ka qalda yihiin waxaqabtay dhibaato haddii femilkanay dhintaan meel ay aada aysan garanaynin qof daryeelana maysan haysanin mlgua waay ka wllsaayengabadhoodaaoonanin si dhaqsila ay u guuriyaan xitaa ninka guurkeeda ogolaada hadduu doono faqiir ha ahaado keliya waa inuu noqdaa qof gabadhooda nolosheeda kafaalo qaadi karaa yacni caawin kara maadaama caqligeeda garaafa soo gaartay iyaguna ay lacagta qrashgareeyaan si gabadhoodauuu ilaadmlgayuwaxayahayeenfmil aad isugu toosan dhaqaale ahaan adduunyada ayaa u kuftay baa la dhihi karaa urajwammyuwxushgay inuu aqbalayo gabadhooda oo uu diyaaru yahay inuu la noolaado weligiina uu jeclaan doono caawinaad kasta oo ay u baahan tahana uu caawinayo waxaa la bilaabay in arooska la diyaariyo intaan arooska la gaarin ajirahaqaa leeyihiin dadan hindiyana adaiadotiiiaaaaga abaaa meheraay biyaangabdha ala casigaadalmiugaahaaaoameherka qaata wiilasha sidaa darteed maadaama familiga yusr ay ahaayeen famili allah uu lacag u dhiibay waxay diyaar u ahaayeen in gabadhooda farxaddeeda ay u iibiyaan xitaa haddii ay macquul tahay gebi ahaanba ninkan ay iibsadaan waxay ninkii siiyeen oo ay meher ahaan u siiyeen lacag afar kun oo doolar ah iyo gaari cusub sidoo kale waxay siiyeen mushaar bila ah oo gaaraysa saddex boqol iyo soddon doolar waa in labajibaar ka badan lacagtii uu bangiga ka qaadanayy lacagtan qofka indiya jooga qiimo weyn ayayu leedahay haddana markii horeba faqiir ahaa sidoo kale waxay lacag bilaah siinayeen suraaj familkiisa maadaama uu markii hore familkiisa u shaqayn jiray haddana uu gabadhooda haynayo oo uusan shaqo aadi doonin wax kasta oo familigii suraaj u baahnaa waxaa bixinaya familiga yusra ugu dambayn arooskii waa uu dhacay yusra waxay ahayd xaas wanaagsan oo iskudayeysa in ninkeeda wax kasta ay u samayso in kastaoo xaalad adag ay ku jirtay haddana waxay ahayd mid iskudayeysa inay samayso wax kasta oo waajib ku ah waxay isqabeen muddo sannad ah oowax kasta ay si nadiif ah oo farxadle ay ku socdeen waxaa u dhashay wiil laakiin wakhtigan kadib wax kasta way isbedeleen familigii suraaj waxay noqdeen famil aad u dalabaad badan mar kastaba waxbay ka dalbanayaan familigii yusra biilkii la siinaya waa uu ku filnaa waaye sidoo kale waxay soo bandhigteen in gabadhooda jaamacadda laga bixiyo waxay ahayd gabadh suraaj ka yah waxayna familigii gabadha ay sodohda u yihiin ay ka dalbadeen in gabadhooda ay ka dhiibaan lacagta jaamacadda milgiiyur wax kasta waa ay ogolaayeen oo in gabadha ay jaamacadda ka bixiyaan xataa wa ay ogolaadeen fmilkan marka ay waxubaahdaan waxay u yeerayaan yusr oo ay ku dhahayaan ushee familkaaga arintan ayaan u baahannahay iyaduna familkeeda ayau gudbin jirtay oo sida ayaa logu qaban jiray wax kasta oo ay u baahan yihiin uraaj reerkan uu gabadhooda qabo wax kasta iyagoo u sameeyey oo xitaa reerkiisa biilaya ilmaha la dhasho waxbarashada ka bixinaya haddana kuma faraxsanayn arooskan iyo noloshayur wuxu ku dareemaya caajis waa uu dhibsanayey daryeelkeeda iyo u adeegiddeeda marar badan ayuu kiyaano ku sameeyey mar kasta ooy isdagaalaan wuxuu ku caayi jiray cilladdeeda nolosha oo ah inay tahay qof aan waxba qabsan karin la'aantii muddo aad u kooban waxa uu lumiyey sifadii uu markii horeba isku sheegay ee ahayd inuu yahay shakhsi wanaagsan oo noqonaya nin xaaskiisa u wanaagsan sidoo kale caawinaya halsena kadib waa uu isdhiibey oo jilliinkii waa uu wadi waayeyoqt in bilowgiiba uusan nin wanaagsan ahayn oo uu hayay damac lacageed kana fikiraya sidii uu adduunyae ku heli lahaa suraaj waxu ogaaday in guurkan uusan ku sii jiri karin haddana wuxu ogaa haddii uu furo in waxyaaba badan uu weyn doono waxyaabaha oo intaugu badan fmilkiisa loo qaban jirayadwynsa gaarigan cad ee aad ku socoto sidoo kale lacagtan kuu soo dhacaysa adiga oo gurigaaga fadhiya yogurigaqra qorsho uu arooskan uga bixi karo isla markaana lacagtiisa uusan weynayn awaanumalnwaaadku ikrnmnoonawau r iaauba aad u ikrsaan o ah in gebi ahaanba uu ka taqaluso aaskiisa laakiin uuragal ma ahan in bilasabab uudilo addii uu bilasabab dilo isaga ayay ku soo wareegaysaa oo dhibaato dheda kagelaya wayo magaalada ay joogeen ma ahayn magaalo ay dilal ka dhacaan wuuna u qasbanaa inuu keeno qorsho uu ku dili kara xaaskiisa haddana isagaan eed loo raacanayni siraaj isagoo aad u yar ayuu jeclaamasaska wuxua markastaka daaanjratlwuuarki jiray rag soo ugaarsanaya oo suuqa keenaya si dadku ayu daawadaanoo aylacag uga sameeyaan barnaamijyadan audaawan jrawagaraaqaabkamaskaloola dhaqmo igootaagu qabi karaaaa mmamiwaxaa kusoo dhacay fikir hayddaanimo ah o ahaa inuu soo qaado mas kadibna xaaskiisa uu qaniino sidaa ay ku dhimato oo arrinka u shil u ekaado waxu bilaabay inuu ka fikira qaabkii uuku heli lahaa mas sun badan oo si degdeg ah waxudeli kara maadaama masaska noocooda katarta badan aan saha lagu helaynin oo aysan meeshaa jooginba waxaa jiray xarun la yidhaahdo badbaadada masaska oo markii qof uu arko mas gurigiisa soo gelayo uu soo wacdo kadibna xaruntamaskawaa ay ka soo saartaa guryaha oo sunta ayay ka saartaa si uusan dhibaato u geysan waxayna geeyaan xarunta oo ay ku xifdiyaan suraaj xarunta ayuu wacay wuxuuna nin halkaa shaqaale ka ahaa oo lagu magacaabo suresh uu ka dalbaday in uu la kulmo markii ay kulmeen kadib wuxuu ninkii ka dalbaday in uu ka iibiyo mas uu doortay kaa oo ahaa rasal faibar maskan oo ah mid aad u khatar badan oo markii qofku uu qanayno in uu badbaado ay adag tahay maskan qof aan surash ahayn kama heli karin waayo meelaha la yidhaahdo badbaadada masaska oo keliya ayaa laga helayaa weliba iyada oo sidii loo soo qabtay ah oo aan sumta laga saaray suraaj waxauhi waxaan u baahan ahay mas nooca ah waxaan doonayaa inaan tababaro oo aan haysto maadaama aan jec lahay maskii ayaa loo keenay wuxuuna ka qaatay lacag gaaraysa rubi oo u dhiganta qodlaxigabishiilabaad ee februwari sannadii dwaana maalintii aan uga soo hadlay bilowga muuqaalka waxa uu u keenay maskii <muchas> sunta badnaa waxa uu dhigay dhammaadka jaranjarada kor ayuu aaday waxu galay qolkii jiifka waxuuna arkay xaaskiisa yutdra oo halkaa ku jirta waxuu ku dhahay qolka hoose telefoonkayga iga soo qaad dabcan waau ugu talagalay maadaama ay tahay qof xagga dhimirka ah waxa uu islahaa ha ku istaagto laakiin markii ay soo degtaba waa ay aragtay intii uusan soo gaarin waxay bilowday inay qaydiso oo ninkeeda ay u wacdo uraajwdareemay in qorhihiisi ufahilmay in arinkan uu gadaalu dhigto oo hadda uu iska dhigo badbaadiyan caadi ahayn waa uu soo degay wxna ka qabtay maski oo uuku tuuraygurigaanaaaakinaddana mar kale makwaxauu ku rida sallad si marka uuu baahdo u u adeegsado arinkii dhacay waxay gabadhii uga sheekaysay familigeeda iyo asxaabteeda iyado oo lala dardaarmay oo lagu dhahay albaabka oo furan ha ka tegin mar kale si uusan kuugu soo laabanin oo uusan kuugu soo gelin adigaoo gudaha ku jirta lig markii arinkan muddo laba isbuucay kasoo wareegtay suraaj waa uu soo baxay waxuu soo iibiyey kiniini hurdo wuxugusoo daray macmacaan ay aad u jecel yihiin waau kenayyadawaa ay ku faraxday oowaa aycuntayua ninryadheeraaysoo qaataymakiwuuusoo geliyeyqolkiijiifka isagaoo faraxsan oo isdhahaya janiskaagii markan ayaa la gaaray wau soo dul saarayuaa in marba dhinac uu gabadhii caloosheeda uga dego maadaama wax adaadisa uusan dareemaynin suuraaj markii uu arkay in uusan qaniinaynin waa uu xanaaqay wuxuuna soo qaatay ul loogu talagalay in masaska lagu qabto wuxuu bilaabay inuu ku garaaco oo uu ka xanaajiyo kadibna caloosha yusra ayuu ku celiyey dabcan mar kan masku waa uu xanaaqsan yahay isla markiiba waxa uu qaniinay yusra bal sawiro xaasidnimada ninkan ku jirta waxaad moodaa in xitaa masku uu ka naxariis badan yahay waayo dhowr jeer oo uu doonaya inuu qaniino ayuu caloosha gabadha ka degtay masku intaa kadib waxay soo kacday iyada oo xanuun dareemaysa waxay ku oynaysayyacaawiya markii ay ogaatay inuu mas qaninay ra wuxuu iska dhigayay qof ku mashquulsan ka taqalusida maskii markii kooaad waxuu iska dhigay qof aan waxba ogeyn markii uu maski arkayna oondaqiiqagudahood maayuuu maqnaa ababta uu waqhtigan u luminayo waa in suntu jirka gabadha ay ku faafto nasiib daro xaaskiisuna waay ku qaylinasa mas ayaa qaniinayaha caawi intaa kadib waxay ahayd in uu isagu wado oo uu isbitaal geeyo maadaama uu gaari haystay laakiin haddana waxa uu wacay ambalas si mar kale wakhti uuu kasaariyo markan waxa goobtii soo gaaray ambalas waxay qaadeen yusra markii ay arkeen dhakaatiirtii xaaladeeda waxay ogaadeen in lasoo daahiyey waxayna u gudbiyeen qaybta gargaarka degdega ah weliba waxaa loo sii gudbiyey qaybta latacaalidda xaaladda sunta waxay amisanayeen in boqolkiiba boqol nolosheeda ay saamayndoonto waaba haddii ayisan dhiman oo ay badbaaddee waxaa kale oo layaab lahayd in uu caloosha ka qaniina masku sababta loola yaabana waxay ahayd sida caadiga ah masasku inta ugu badan dadka wax ay ka qaniinaan lugta ama gacanta meesha ku soo xigi karta ee saddexaad waawujiga haddii ay dhagaalamaan laakiin inay caloosha ka qaniinaan waxay ahayd arrin layaabkeeda leh saacado badan oo dadaal ahaa kadib waxay dhakaatiirtii shaaciyeen in yusra xaaladii katarta ahayd ay ka badbaadday laakiin aysan awood u yeelan doonin in ay socoto ama si nadiifa ayay u hadasho suuraaj waxau ogaaday in xaaskiisai aysan dhiman oo guriga ay kusoo laabanayso dacan sida caadiga ah waxay ahayd in uu ka shallaayo dhibaatada uuu geesta xaaskiisa iyo inuu xaalad kale oo hor leh oo dhibaato ah uu kusoo korriya nolosheeda iyada oo markii horeba ahayd ruux iska dhiman laakiin xaqiiqadu waxay tahay markii uu ogaaday inaysan dhiman oo ay guriga kusoo laaban doonto waxuu bilaabay inuu ka fikiro qaabkii uu nolosheeda kusoo afjari lahaa islamaalintii uu ogaaday inay badbaadday waa uubaxay wuxuuna u tegey ninkii uu maska ka soo iibsaday wuxuu ku dhahay isii midkii hore ka khatar badan ka oo ah maska nooca loo yaqaano indiyankobra uu soo qaatay oo guriga ayuu ku kaydsaday si marka xaaskiisu ay soo baxda mar kale uu qorshihiisa u fuliyo xaaladda yusra ma ahayn mid sahlan muddo konton iyo laba maalin ah ayay ku jirtay isbitaalka markii dambo waxay dhakaatiirtai dhaheen saara oo geeya guriga halkaa ayay dawadeeda ku dhammaysanaysaa laakiin dhibka jira waxu ahaa in yusradii isbitaalka gashay iyotan ka soo baxday aysan iskumid ahayn waayo waxaa usoo kordhay dhibtii haystay mid ka daran hadda ma socon karto si saxra uma hadli karto ooarabediwa uweyaadayababl xatamynd markii isbitaalki laga soo saaray famligii gabadha waxay dheheen innaga ayaa wadanayna inna oo ay nala joogaysaa inta xaaladeedu ay caadi ka noqonayso oo dawooyinka ay ka dhammaysanayso dabcan waa aywateen gabahii hadalkaniyo go'aankanuraajwaa u ka anaaqay walibaaid ay uga anaaq cidna ma aysan ogayn in uu sabab -wa -so u yaha dhaawaca gabadhan weliba mid kale uu doontay oo uu u diyaarsan yahay dabcan xaaladdu mid caadiya ma ahayn in mas laba isbuuc ka hor imaaday uu soo laabto oo qof uu qaniyno waa wax lala yaabo haddana sidaa oo ay tahay qof shaki galay ma uusan jirin isbuucyo kadib uraaj waxu go'aansaday inuusan sugin inta xaaskiisu ay ka imaanaysa guriga oo uu ugu tago guriga hadda ay ku nooshahay maskana uu horay u sii qaado oo xili la hurdayo uuu galo ma ahan mas caadi ah oo dheeldheyl ah saamayntiisu kii aan horayda kugu soo sheegay ee raysal fayber waa uu ka halis badan yahay weliba in ka badan toban jibbaar taa waxaa u daliil ah qofka marka uu qaliino ilbiriqsi gudaheed waxa uu noqonayaa barales oo waxaa istaagaya xididada dhiigga wadnuhu isla markiiba waa uu fariisanayaa haddii isla daqiiqadaha aan laga soo gaarinna bilaashaki waa uu dhimanayaa qofku habeen habeennada kamid ah suraaj wuxuu soo aaday gurigii yusra isaga oo wada maski dhuumasho ayuu ku soo galay markii uu soo galay wuxuu iska dhigayey nin doonaya inuu qayb ka noqdo daryaalka xaaskiisa imaansihiisa aad ayaugu faraxday xaaskiisu laakiin maysan ogayn in habeenkii ugu dambeeye adduunyadauu noqon doono waa uu baxay waxuu u keenay cabitaan wuxuuna ku soo daray kiriini hurdo oo shanjibaar ka badan kii markii hore uu isticmaalay cajiib simna xariisl u siiyey cabitaankii oo waa ay cabtay kadibna waa ay hurday weliba hurdo tii ugu dheeraad ayay hurday wuxuuna bilaabay inuu qorshihii sii fuliyo maskii kobraha ahaa mar kale waxa uu bilaabay inuusan gabadhii qaniinin oo uu ka degto dhowr jeer markii uu caloosheeda ka degtay suraaj waa uu xanaaqay oo maskii ayuu qoorta ka qabtay yacnii qaybta laga qabto marka la iska ilaalinayo inuu qofka qaniino wuxuuna maskii afkiisa ku jeediyey gacanta yusra intaa kadib waxa uu soo qaatay bir meesha taalay maskii ayuu ku muday si uu u xanaaqo xasbunallaah haddaba intaa kadib maxaad filaysaan saaxiba yaal maski waxuu gacanta ka qaniinay yusra weliba hal mar ma ahan ee laba mar ayuu qaniinay wixii sun ahaa oo ku jirayna jirkeeda ayuu ku sii daayey markan yusra sooma kici karto sidaa darteed iyada oo hurdaysa ayay dhimatay maadaama ay suntii ku saaqday hurdadana aysan ka soo kici karin waayo kariinka uu siiyey ayaa ahaa mid xaga hurdada soddon qof ka badan loo adeegsan karo wax uu sameeyo ma garanayo oo ma bixi karo maskii ayuu dilay waxuna ka tuuray daaqadda sidoo kale wax kasta oo caddayn ahaa waa uu burburiyey waxauu galaaskii ka tirtiray farihiisa sidoo kale waxa uu tirtiray fariimihii uu u diray ninkii labada mas uu ka soo iibsaday haa intaa dheer wuxuu iska tuuray shaygii uu maska ku keenay iyo ushii uu u adeegsanayay wax kasta oo looga shakin karo waa uu ka taqalusay subaxdii xigtay waxaa qolkii soo galay yisro hooyadeed waxay aragtay gabadheedii oo sariirta jiifta gacanteeduna ay raaraacdo oo afka kala haysa sidoo kale laba qaninyo oo mas ay ku taalo waxa kalo a aragtay suraaj oo la jiifa weliba si noormal ah waxba aysan ka halaysnayn iyada oo gabadheedii hurdada ka kicinaysa ayu soo toosay dhowr su'aal ayay weyddiisay oo ay kamid ahaayeen maxaa halkan ku keenay maxaad u arki weyse dhibta soo gaartay gabadha maadaama la dareemi karo wuxuu ugu jawaabay waa ay hurdaysaa ehaka qasanayaan islahaa isla markiiba waxay waceen ambalas oo si dhaqsila ku soo gaartay isbitaal ayaa loola cararay laakiin markan meyd ayay ahayd dhammaan dadku waxay u qaateen in yusra nasiibkeeda uu xumaa maadaama laba marmas uu qanaynay marnaba lagama shakin in arrinkan uu yahay dil kas ah qof kasta waxaudhahay miskiinta nasiibkeeda ayaan wanaagsanayn suraaj cidnaba kama aysan shakin waana ku faraxsanaa in ugu dambayn qorshihiisii uu fudiyey weliba aan la ogaanin waxaad is weydiinaysaa muxuu arrinkan si caadiya oo normala ugu muuqdaa oo aysan uga shakinaynin ugwaxaaumalaynaa in qisadu ay kula tagtay oo weli aadan muuqaalka laay garaynin kanaalkuna uusan sabskrayb ku ahayn de saaiibtaasi waa ceeb ga soo garbaxwaayo muqaalka wakhti farabadan ayaa ku baxay haddaba saaxibayaal aan mid idin sheego dalka indiya waxaa ka jira diimo fara badan iyo dhaqamo kala duwan magaalada dadka jooga waxay caabudaan ilaah ay ku magacaabaan kobra dhankooda kobruhu waxa uu ka yahay lama taabtaan waxayna leeyihiin caada ah haddii familigu aysan kobrahaa dartii waxba u bixin in cadadiisu ay ku dhacayso kadibna maska kobrada la yidhaahdo uu qaniinayo mid kamida familiga halkan waxaad ka arki kartaa sida arrinkan uu agtooda muhiim ugu ahaa oay u aaminsan yihiin ilaa heer qofnaba uusan shakinin oo uusan is weydiinin sidee laba mas oo kala duwan ay usoo weerareen gabadhan weliba iyada kaligeed familku waxay dhahayeen gabadheenna naclad ayaa ku dhacday maadaama maalmahan ilaaheedii kobra aan waxba la siinin subxaan allaah waa dad caqligooda xitaa xoolaha daaqa uu ka liito markan waxay bilaabeen inay aadaan oo ay soo xusaan ilaahooda kobra oo ay sheegeen in markii hore ay ka gaabiyeen dhanka kale markii dhakhaatiirtu ay baarayeen meydka yusra laba shay oo la yaabla ayay ku arkeen midda koobaadi waxay ahayd in kobruhu laba mar uu qaniinay tan labaadna waxay ahayd in qolka jiifka uu ku qaniinay waa tan koobaade kobruhu laba mar wax ma qaniino waayo marka qura ee uu ku qaniino ayaad u dhimanaysaa waxaa kalo ay dhakhaatiirtu la yaabeen kaniinkan hurdada ee jirkeeda ka buuha waa sax oo dawada ay qaadanaysay waxaa ku jiray waxyaaba dejinaya sidoo kale hurdo keenaya laakiin xaddigan tirada badan ee hurdo ah inay hal mar qaadato waxay ahayd wax aad loola yaabay haddana sida oo ay tahay la yaabku waxuu ahaa in dhakhaatiirtii xitaa ay dhaheen wax laga yaabaa in uu sax yahay arrinkan la sheegayo oo ah in ilaahaa kobraa ah uu ka caroodo familkeeda ee baxa oo ka soo ducaysta si qof kale aan dhibaato idankaga gaara wakhtigu waxa uu socdo waayihunay iskuraan bishihanaade mey sannadiininkii suraaj maska ka iibiyey oo subaxnimadan hurdo ka soo toosay ayaa isagoo o jaraa'id akrinaya wuxuu ku arkay sawirkii suraaj iyo xaaskiisa oo la leeyahay waxaa cunay mas oo waa ay dhimatay liba laba mas oo kala duwan ayaa mudayar dhexdeed cunay mid waaa ka badbaaday midnawaaaudhimatay addaogoninkan maalma yar ka hor ayuuuraaj kobr ka iibiwaiwydiinmaayaa baxsaday oo sidaa xaaskiisa ku qaniinay mise ninkan ayaa horaantiiba doonaa inuuxaaskiisa dilo ilamarkiibauraaj ayu soo wacay si uu wax uga ogaado arintan laakiin nasiibdarateelki kama qaban maalintii labaad ayuu soo wacay martla a qabtay raj ayaa ku dhahay maskii aad iga iibisay cidna uma sheegi kartid dabcan ninkan la yihaahdo suraas ee ah ninka masaska iibinaya waa uu ogaaday nrjaalaymaxay tahay sababta aad u dishay xaasaaga oo ahaydiiaaaawoodi waayey inaan la noolaado hadii aad sheegtidna ogow in adigunaaad xabsiga kugeli doonto masaskan sida harcidarada a aadu ibinso aniwaisa musa هديه وهذا اللي <سؤال> يسرق يا حبس الجريه ما دامش كده قل جو أي ممنوع قط هاي إن مساس كله إيه حتى إن غفل الصيوع ممنوع يدوه أنصابه المبارس اللي هو ديك سنين سيدا درتت وأوسكار مصينكي سراج وأوسى وتجلينكي أها إن حاس كيسنا على ضي خد عضي سيدا درتت ما ده يا فمي الجبي من سنين لكن الديوه ووريكتو غف قستوا الدل جزت أنا ما بحس سنين دول كستوا الدم بيله يا إسكا شفاي وقدم بين خنا كده عضي وات جو سر round كامس oo ah xumaan iyo wanaag waxaad fashidba adiga ayay kuu soo laaban haddaba muxuu sameeyey bay kula tahay kadib dhimashadii xaaskiisa wakhti yar oo aan aad u badnayn waxauu bilaabay inuu dalbado xaaskiisa wixii dahabiyan lacag ay lahay familigii markan ugu dambayn waxay bilaabeen inay suaaleys weydiiyaan oo ah maxay tahay sababta dhimashada xaaskiisa uusan uga damqanayn mar qura maanan arkin isagaoo murugaysan maxay tahay sababta xilligan fudud uo u weydiisanayo lacagtii iyo waxyaabihii ay lahay waxaa familigii u bilaabatay inay su-aale fara badan is weyddiiyaan oo ay ka mid tahay labada mar ee gabadha umasku qaniynayba isagu guriga ayuu joogay waxayna arintan la wadaageen booliiska oo islamarkiiba soraaj soo qabtay biiaaad mey sanadiiwaxay booliisku soo qabteen soraaj ko iyo toban isbuuc oo baaritaan ku socday waa uu diiday inuu qirto inuu xaaskiisii dilay wakhtigan waxaa baaritaanka waday umro ku takasusay masaska waxay keeneen boombilo biniaadam u eg meel ayaa la dhigay kobrihii ayaa la dul saaray laakiin wax dan ahba kama lahayn oo muusan qaniinin ilaa laga xanaajiyey oo maskii la dareensiiyey inuukatar kusugan yahay ilamarkiiba wbilaabay inuu qaniino aakiin al mar oo qura yuu qaniinay waxaa jirtay caddayn kale oo ah qaninyada masku uu qaniinay yusra ee ay ku dhimatay inay kala dheerayn taa oo caddaynaysa in masku uusan si kasa u qaniinin ooagu abayaabtao ahinta la og yahay kobruhu marka uu go'aansaday inuu wax qaniino ilkihiisuwa ay isu dhow yihiin waxaana halkaa ka soo baxday in maskan uu qof madaxa ka hayey oo uu ku qasbay in gabadha gacanteeda uu laba marqaniyo caddaynta labaadna waxay ahayd maskii hore ee raysal faiber magaaladaaba kuma noolayn sida qubaradu ay sheegeen shan iyo toban sano ka hor ayaa ugu dambaysay oo in magaaladaa laga helaba mustaxiil ayay ahayd aad ayayna u adkayd waxaa kale oo sheekaan gadmeyni noqotay in mas maalin horeeta imaaday ee la dilay ama la tuuray ee haddana uu soo laabto ee jaranjarada uu soo koro waxaa taa kaaga sii daran in uu beegsado qofkii markii horeba uu dhibaatada u geystay tani waxay noqotay ruwaayadaan soconaynin caddaymuhu aad ayay u sii badanayee suraaj waxaa gaarigiisa laga helay kariinigii hurdada waxaa kale oo la helay kobrihii yutra cunay oo meyd ah oo ku aasan guriga yutra beer ku taalay sidoo kale waxaa baarayaashii u suura gashay inay soo celiyaan fariimihii dhex maray suraaj iyo ninkii uu masaskan ka soo iibsaday intan oo cabaymo ah ayaa maxkamaddii la hor keenay intaa kadib uraaj waxaa lagu xakumay laba mar oo xabsidaa'in ah sababta laba mar xabsidaa'in loogu xakumana waxay ahayd in marna uu isku dayo inuu dilo marna uu dilayba fabilkii yusra wax kasta oo wanaagsanayay u sameeyeen familigiisuraaj iyagaoo fuqaro ah aya dad normal ah oo wax ay u baahan yihiin heli kara ka dhigeen laakiin ninkan ayaa abaalkoodii ka dhigay in gabadhoodii uu dilo dadka qaar ma istaahilaan in nolosha liidata ay ku jiraan laga saaro waxaana kamid a ninkan oo kale adabaaadwedmnt si foolka fool ah oo interneet iyo tiv aan ahayn masma ula kulantay muxuuse ahaa maskii ugu halista badnaa ee noloshaada aa si toosa u aragtay sawiligama aragtay qof uu mas qaniinay ee udhintay ama ka badbaaday aragtidaadagula wadaa qaybta komantiga haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka fadlan muuqaalka lagaree saaxiibadaadana u sheer gare waa muhiim inaad muuqaalka sheergaraysid haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biro kanaalka sabskrab saaro si muuqaalada xiga ayaan soo gelin doona aysankuu dhaafin waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan tan iyo muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin dudaaye nabad ahaada